ninkani waa xildhibaan maxamed abiib oo ka khudbadaynaya halka iyo magaalada dila baryaha ama arag siyaasi ka hadal wanaagsan isagoo la hadlaya reer awdal wuxuu ihi waxaanu dhisannay dalkan nin dabadda ka soo hadlaya oo aan danteenna wadin iyo mid gudaha ka soo hadlaya oo isku keen diraya oo ina kala diraya oo leh reer hebel maaha somalilander iyo hebel maaha somalilander labada waa isku qaban haddeer inta ugu badan ee reer somalilan isku diraysa ama fooda isu gelaysay waa nin dabadda ka soo qaylinaya oo aan danta somalilan wadin iyo mid gudaha ka qaylinaya oo waxa weeyaan dadka qaar ka xigsanaya somalilan waxaad arkaysaa mid yaroo shalay dhashay oo aan adduunba soo joogin oo wixii la soo maray aan ogeyn oo ilaahayba kuma daraaday haddana nin waxa weeyaan toddoba xabadood ku jiraan somalilan ka xigsanay oo le ninkaasi waa cadow somalilan buu cadow ku yihi waa mid toddoba xabadood ay ku jiraan oo dagaalamay oo silic soo maray oo balanbalay oo isaga xoreeyey waxa weeyaan haddana kule kaasi waa cadowgu sugnaaya waa dhibaatadayna haysata xildhibaan maxamed abiib maanta wuxuu u khudbadeeyey dadkiisa shalay markuu hargeysa ka hadlayey iyo maanta uu ka hadlayo waxa weeyaan awdal shaqo iyo shuqul toona iskuma leh shalay markuu hargeysa joogay wuu iska kaacelinay intaas oo hadal oo aan jawaab waayey buu ku hadlay war wax walba idinkaa qaatay bu waa runtii wax walba isaaq baa isku ballaariyey meel kasta oo wanaagsan oo muuqata oo manfacle innagaa haysana iyadoo ay sidaa tahay ninkaasi markii uu tegay halkaa oo dadku saaka wax kale ay ka filayeen inuu kaga hadlo wuxuu kaga hadlay hadalkii ugu wanaagsanaa ee siyaasi ku hadli lahaa dadkii xamaasadaysnaa ee isu soo baxay dareenkoodii iyo maankoodiiba intuu gaday ayaa xaraaradii hayga taagnadu sii ku celiyey maanta hadal ka wanaagsan oo uu ku hadli lahaa garan mayo midna waa idiin sheegaya reer somalilano anaga yaan dhow waa odhan doontaa waa cadowga gudaha anigana maalin dhow ayaa odhan doontaa kaasi somalilan buu cadow ku yahay meel hablaayuu lacag ka soo qaatay dadka qaar baa jira haddii lagaba aragtid wanaado meel kugu shaabadaynaya war adigu sow aragti malihid aragtidaadu sow taa maaha maxaa ta ninka kale ugu ixtiraami weyda ma qofka kale leeyi hadduu kaa aragtid wanaadaba macadowgu noqonaya dhibaatada ina haysata ee reer somalilan haysataa waa taa waana ta dadka kala diraysa iminka waxaad arkaysaan iyadoo reer awdal la maagayo waxaad arkaysaan iyadoo reer laascanood iyo kuwa beriga sool degan la maagayo waxaad arkaysaan gudaha dhexdeeda iyadoo la kala qaybinayo lasii kala maagayo hada alada ka war waxay somalilan ma dhaqda markaad kaa erido yaad kaa erido yaad kii dhexda joogay bar erido maxaa soo haraya yaa soo haray yaa markaa somalilan dara waxaad arkaysaa iyadoo xusbi qaran oo dhan oo halkaa jooga laleeyahay waa faqash iyo waa cadow gudeed iyo waxa weeyaan meel buu kasoo shidaal qaataa war intaasoo taageerayaalaba wata somalilan waxa weeyaan dadka reer somalilan waxaa laga yaabaa boqolkiiba soddon nu wato boqolkiiba shan iyo soddon nu wato markay boqolkiiba shan iyo soddon noqdaan xagga yaa soo harayad yaa soo haray ma iswadi kartaa inta kale dhibaatada ina haysataa wata dadkii qaar baa la fogeynaya dadkii qaar baa lasoo dhaweysanaya qofkii aragtid wanaada waxa weeye halkaasaa la marinaya bal hadda ka warraba mid baan haddaba idiin sheegaya maalin dhaweed baan halkan kaga hadlayo xusbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa wax kasta oo xumaada dakada laga saaraa dadku aragti bay leeyihiin waad arkaysaan oo maraykan oo kaasa ayaa waxa weeyaan laba xusbi isku haystaa wada lays tooganayaayo wa idinka arkayde la dhaawacay taraan oo waxa weeyaan ilaahayba kuma daraade halkaas laysla marayo dadku waa kala aragti qof waliba aragti uu aaminsan yahay laakiin shaarka iyo dallada inaga dhexeeya waa somalilan waxaad arkaysaa qof calankii somalilan dhudhumada ugu go-an yahay oo ilaahayba kuma daraada oo meel walba u sudan yahay oo haddana lagu leeyahay waa cadow somalilan buu cadow ku yihi adigu maxaad ku tahay marka adigu maxaad ku noqonaysa tanaan ka imaado ninkaa xildhibaan maxamed abiib intaan ka bartay aan ka aqaan anigu markaan burca joogay raggii ugu dhangada badnaa baan ku jiray raggii ugu dhangada badnaa baan ku jiray ee dhangadayn jiray halkan markaan isugu nimid gool ila fadhiistaa meherad baan wada fadhiisanaayo waxa weeyaan maalin ma kala maqlaano halkaasu shacabka soo dhexgala u dhex fadhiya intaan ninkaa ka bartay intaan ka bartay nin waxaa ka shaqaynaya iyo nin filimaantaa fog iyo waxaa wadwada aniga ilama ega waa intaan ka bartay isaga iyo dee waxaa kale uurkiisa iyo waxaa kale og yahay dee isaga iyo ilaahay baa islaog qofna qalabadiisa kuma jirti maantada tana arkaysaan reer somalilan
waxa weeyaan kamay filaynin inuu halka intaa kaga hadli doono. Siyaasiyiinteena caadiga ah, ninka madaxweynaha inoo talinaya, iyo waxa weeyaan ka xusbi ka arriminaya, iyaka halkaa joogan hadalka uu maanta ku hadlay ku hadal. Walaalada ka war, ninka hadal fiican oo ka khudbad wanaagsan u baryaha ma arag. Kuwii xisbiyada inoo joogay iyo kuwii waxa weeyaan madaxweynaha inoo ahaa inoo talinayay ayaa dadkii waxa weeyaan badhna fogeynaya, badhna soo dhaweynaya. Halku isagu isku duubay, weeyahay nin aan danteena wadin, yaanu wax weeyaan ina isticmaali. Maantana waxay ina haystay dhibaatada, ina haystay waa dhibaato qurba joog, iyo nin gudaha jooga wax kala qaybinaya. Anigu cid gaar halkan uma fadhiyo, waxa weeyaan ka awdal jooga iyo ka laascaanood jooga waa isugu ka yimid. Laba waa Somalilander baan u aqaana, iyo kaanu aranhayaan ka dhashayba wuxuu waa Somalilander. Daladaa guud baa ina midaysa, daladaa guud ninowna ninaa ka xigsan. Haddii aad sababa kaadidaydaanu soo cadbin, bal aniga oo kale kaadina umaan soo cadbin, sharaabna umaan soo cadbin, ilaahay baa kuma daraade iyadoo dhulku nimcada yahay umaan soo dhex taagay, waan caqli haysta. Anigoo halkaa jooga marka haa kaadidaydaanu soo cadbin, xaggaan uga soo cadbin kaadiday Somalilano sidaasa baan imiyey. Ee maanta waxaad arkaysaa inaan yaro dhallinyaraaho waxa weeyaan barwaaqada ku kowsadayo nin toddoba xabadood ma sideed xabadood ku jiraan koranaya waacada Somalilan bacda ku dhibaatadayna haystaa. Waxaa loo baahan yahay aragtidan iyo garaadkan in laga koro. Dadku waa laba nooc, waa laba dadku, waa qof og siyaasadda iyo godka la degaya iyo kala riixashada iyo kursigan in laysku haysto, oo kursigan wax walba loo marayo. Ninku waxa weeyaan wadiiqe kasta oo uu kaa ku xumayn karo kaa, waxa weeyaan ninkaagi wax kaga riixanayaan, waynan imihiisa sheega, waynan xumeeya horta. Waa nin oo kursigan la kala riixanayo in waxa weeyaan waxaan ay khusayso wax dhaba aanay ahayn. Maanta ninka kule waa cayw, halkaa soo tagay kula xamar buu la shaqeeyay, halkan uu la shaqeeyaa, halkan marka berito aad arkaysa adigu halkan shaaha ku wada cabay, hay isu leeyin waa inuu kala tag waay. Hadduu kanina waxa weeyaan mabdi'eyan ka sito oo waxa weeyaan Somalilan la goonni yahay kana cada u shaqeynayo, ma laba qof oo isku cada u haddana meel ka wada qoslayo shaaha wada cabayo, ilaahay ba kuma daraade isla faraxsano. Marka halkan midiya tagay yihiin qolaha, marka dhow halkaa fadhiyaana qolo kala ayaad aragtay. Waa dad fahansan kursigan waxa lagu kala riixanayaa inuu yahay waxa weeyaan ilaahay kuma daraade ninka kale dhintiisa iyo waxa sheegtaad wax ka qaadan karto, waad shacbiyad iyo dadka ka duwan karto. Midna wuxuu aaminsan yahayba waxa reality uu aaminsan yahay, xagjir caadi noqonaya kaas. Waynu maanta kan caawi ku sheega, waynu baritole kula socday haddana kasoo horjeesta. War maanta anu halkaasan u fadhiyaa, intii ay Somalilan dagaalka ku jirtay waa qeyrinay, intaasoo godobood baan ku leeyahay. waxa laga yaabaa maanta kuwa ila socda berri kama lahayn waacdo, isagoo wajicaas iska soo dhigaya, aan cidina aqoonin, oo waxa weeyaan halkuu doono iska mari kara, anigoo wajigayga isticmaalay. oo waxa weeyaan maanta haddaan halkaa maro leeyahay waa kiyo lay garanayo. waxa laga yaabaa berri kaanu ilaah iyo soo wada socona intaa ilaah waacdo. Walaalada ka war, Somalilan baa inaga dhexaysa, min jooga min daraf iyo kan jooga min daraf waa Somalilander. wixii inaga aragti duwan yaan Somalilan ku qanacsanayn isaga iska soo bixi doono madaxa la soo boodi, kaasina isaga waxa weeyaan quusan doona. waad ogtihiin oo Soomaaliya oo 33 sanadood u dambeysay lagu hayna haysay, waad arkaysaan halkay maanta marayso. ra-iisul wasaare ku xigeen bay ku hafri jireen dad kale odhan jireen halkaas ayaa waxa weeyaan kaasa idin taliya. maanta ra-iisul wasaare ku xigeen labaad inay samaystaa warkiisa waad ogtihiin. in kursigii ay odhan jireen kaasa idin ku matala ay maanta nin kale u soo samaysteen waad arkaysaan. Soomaali oo dabada ku haysay